baryahan waxa aad loo hadalhayaa miica u midan dhici kartaa waxa jirtay koobkan adduunka intaanu bilaaban saadaal uu sameeyey baa jira wiil aan sidaas u caan ahayn laakiin caan noqday markuu saadaashan bixiyey haddii ay caawa sidan saadaasha u dhacdana wiilkan caannimadiisu way kor buu u qaadmi doonaa saadaal ayuu sameeyey saadaal mise waa sixir taageere reer Argentina ayaa si la yaab leh u saadaaliyey in xulkiisu uu barbaray iyo guuldaro kala kulmayo Iceland iyo Croatia wayna soo dhacday kadibna wuxuu xaqiijiyey ama uu yiri waxay ka yaabsan doonaan Nigeria sheeko musalsal ayaa dhici doonta ayuu leeyahay wiilkan wiilkan aad u macan baxsana laakiin saadaashan uu sameeyey ayaa weli caawo isa siisici karta haddii ay sida u dhacdo saadaalinta kubadda cagta waa cajiib waxayna dadka ku takhasusay arrimaha sheegeen inay tahay konton boqolkiiba inay rumoodo ama ay beenoodo maadaama aysan qofna ogeyn waxa dhici doona balse wiil reer Argentina ayaa sameeyey saadaal cabsi leh oo ku abuurtay dadka kubadda cagta ah taasoo u xaqlinaysa xulka hadda dhibtoonaya Argentina Sebastian Mario ayaa magaciisa lagu soo gaabiyey wax faahfaahina lagama hayo mana ahan qof bulshada dhexdeeda magac ku leh marka laga reebo inay hadda dadka inta badan ku barteen sheekadan uu laba bilood ka hor ku baahiyey baraha bulshada inta aan la bilaabin koobka adduunka ayuu wiilkan baraha bulshada qoraalkan ku soo qoray maalinkii saddexaad ee bisha abril ayuu bartiisa bulshada ee facebook ku qoray sheeko ay dad badan u arkeen wax iska hadal balse laba ka mid ah calaamadihii uu sheegay waa ay soo baxeen waana natiijooyinka ugu horeeya ee xulka Argentina uu ka helay koobka adduunka cunugaana saadaashii uu sameeyey laba bil ka hor dadka markay maqla arkay meelada ka dhacday cimaamad ma laha kar waa uu falayahay muxuu yahay wiilkan meel uu meesu cayaaray muusaas leeyahay ayaa la wadiiri saadaashiisna way soo baxday labadii cayaarood ugu horreeyey wiilka kanu qoraalkan ayuu soo dhigay bartiisa facebook isagoo adeegsanaya luqadda isbaanishka una fasiran sida tan qoraalkii uu soo qoray laba bilood ka hor inta aanu bilaaban koobka adduunka wuxuu ku yiri fariintan ayaan halkan ku reebayaa marka uu waqtiga yimaado koobka adduunku wuxuu ku bilaaban doonaa lugta bidix goolka Agüero dhibaatooyin badan ayaa nagu imaan doona kuwaas oo u horseedi doona inay noqdaan kuwa hari kara wareegga hore waddankeenu marka dhibaato ay ku soo dhacdo waxa loo malayn doonaa inay hari doonaan waxaan xisaabiyay barbaro inaan la galayna Iceland way dhacday Agüero goolkii lugta bidix waa ku dhaliyay iyo waliba guuldaro inaan kala kulmi doono Croatia ayuu yiri wayna dhacday sidaa ayaan ku bilaabanaynaa ayuu ku soo qoray taasoo dhammaan ah wax dhacay qof walba ayaana aad u la yaabay wiilkan Sebastian Mario ah ka waran kadib waxaan si mucjiso leh u soo baraarugi doonaa buu yiri kulanka Nigeria oo caawa ku beegan taasoo nagu hagi karta uu leeyahay wareega labaad ee knockout inaan u gudno waxaana si toosa u aadi doonaa ayuu yiri wareega quarter finalka oo aan sideed baan u gaari doonaa waxaana gaari doonaa kadib semifinalka ayuu yiri waxaan ku dagaalami doonaa ilkaha iyo cidiyaha kulan lagu kala bixi doono laba iyo labo ilaa lagu kala baxo rigoore waxaan ku guuleysan doonaa uu yiri finalka koobka adduunka shabakada larebiyo dalka Argentina ayaa bogeyda ku soo qaadatay sidoo kalena elsol ayaa sidoo kale soo qaadatay iyadoo tv-ga caanka ah ee elsiet uu isna baahiyey warkan ku saabsan warbixinta Sebastian Mario wiilkan saadaashiisa inta badan labadii ciyaarood way soo dhaceen laba bil ka hor ayuu saadaashan wiilkan sheegay in Agüero uu goolka Argentina u furi doono weli lugta bidix ku furi doono Argentina ay dhibaato ku dhici doonto oo Croatia ay guuldaro ka soo gaari doonto Iceland ay barajo la gali doonto laakiin wiilka wuxuu yiri oo qoraalkiisa ka mid ahaa kadib habeenkan oo kale oo Nigeria lala ciyaarayo ayaan soo baraarugi doonaa caawa ay Nigeria ku beegan tahay waxaana ilaa uu ka sheegay inna finalka sanadkan ka qaadi doonaan ciyaar lagu dhibtoodo oo laba gool iyo laba gool ku dhamaan doonta markaas oo ay rigoorayaal ku qaadi doonaan waana ku guuleysan doonaa ayuu wiilkan finalka wiilkan ma ahan qof aad loo yaqaano laakiin saadaashiisa koobka adduunka laba bil ka hor uu bartiisa facebook ku soo daabacay ayaa sidii u socota wuxuu yiri Agüero ayaa goolka furi doona asiga ayaana furay lugta bidix ku furi doona waa Agüero gool horta waa furay wuxuu kaloo sheegay in Argentina ay barajo la gali doonto Iceland way dhacday wuxuu kaloo sheegay in Croatia guuldar ay ka soo gaarsiin doonto Argentina wuu sheegay
wuxuu kala sheegay Argentina in loo arki doono inay ka hari doonto koobka adduunka laakiin wuxuu yiri habeenka Nigeria ay baraarugi doonan waana caawa hadii ay dhici doonto wiilkan illa uu ka saadaaliyay quarter final semi final illa final inay gaari doonan iyagoo marka ugu dambeeyay rigo Real koobka ku qaadi doona marka guud ahaan saadaashan ayaa laga warsugi doona maadaama illa hadda aysan si sax ah ayu hadda ku socoto waxana la sugi doona waxay Argentina ka hesho Nigeria hadii arintan ay dadku si cabsi gelin doonto iyo hadii kalaba laakiin saadaasha yaanu arki doona hadii xulka qaranka Argentina uu ka soo kabsan doono wajigabixii Croatia kulanka caawo ay la ciyaarayaan Nigeria oo ay soo gaari doonaan Sebastian Mario bulshadu agtiisu qiimo kama lahayn wuxuu iska ahaa qof iska caadiga sida ragaan Facebook-yada wax ku soo caadi iska ah Facebook-layda iyo Twitter-layda iyo kuwa wax qora iyo kuwa kale iska caadiga ah iyo kuwa mataqaana iska soo kobadagareeyo iyo iska soo qorqora ayuu iska ahaa laakiin dadku waa soo wada yaabeen sidii bayna yaa bal waan arki doonaa Argentina hadday caawu soo bixi kartaa hadii kale Ronaldo xaalay waddankiisa uu soo bixiyay inkastoo Iran ay qatar gelisay waddanka lagu magacaabo Portugal Iran waa geesiyal Portugal waa la sigay inta laga Ronaldo xal rigoora laga qabtayo bariyahan dadku waxay lahaayeen Messi rigoora ayaa laga qabtay xalina Ronaldo ayaa laga duubayo kullay sheekadu hadda waa barejo waliba Cristiano xalay waxay ahayd habeen la iska ilaabo uusan waxba ka sameyn ciyaarta rigooran laga qabtay waddankiisuna saakay isaga ayaaba harid ku dhawaaday maxay ila ilbiriqsiga ugu dambeeyay markii Iran rigoora ay ciyaartu dhalisay waxa soo may fursad waxa soo martay ay goolka ku shuudeen wax yar birta geeska ay ka martay nasiib ayay ku leeyihiin Portugal hadiiba saak ay meeshan joogan isbayna waa soo baxdayo Portugal iyo waliba Uruguay baa isku beegmay halka Spain iyo Russia isku beegmeen Messi waanu aragnaa caawa hadduu soo bixi doono hadii kale halka uu Messi jiro rajo ayaa jirta wali Sebastian Mario wiilka saadaashu bixiina waanu arki doonaa hadii caawa Argentina ay soo baraarugi doonto oo ay badin doonaan ciyaartan